waa meeshaan shaqaalaha ka socdana ehel isaysto oo dagaalamay inay yihiin ha lagu xisaabiyo garacada oo meeshaan laga maro sambalol shee oo go'aan yaab leh uga dhawaaqay aadan yabaal xogta saraakiil shabaab la shaqeysa oo la soo bandhigay iyo boqol ruux oo shabaab ka tirsanaa oo isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran aynu ku horeyne sambalol shee ayaa go'aan yaab leh uga dhawaaqay degmada aadan yabaal ee shabeelada dhexe isagoo markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka dadka deegaanka ka dhexeeya iyo sidoo kale qorshooyinka culus ee dowladdu ay ka leedahay xalinta dhammaan mushaakilaad ka taagan deegaanadii laga xoreeyay argagixisada taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee NISA cabdullaahi maxamed cali sambalol shee ayaa waxa uu si weyn uga hadlay musiibooyin dagaal beeleedyo ah oo ku soo laalaabtay deegaano ka tirsan gobolka shabeelada dhexe iyo hiiraan xadka kala qaybiya taasoo dhowr jeer oo kala duwan abgaal iyo xawaalde ay ku diriireen sambalol shee ayaa digniin kaba dambeysa u diray beelaha walaalaha diratu dhex marayso wuxuuna ugu hanjabay in tallaab sharci laga qaadi doono haddii aysan ka waantoobin dirarta dhexdooda ah taliyaha hay-adda NISA sambalol shee oo haatan ku sugan degmada aadan yabaal ee shabeelada dhexe ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladaha ka jira halkaasi gaar ahaana isbaarooyinka iyo dagaal beeleedyada ka taagan qaybo ka tirsan shabeelada dhexe sambalol shee ayaa shaaca ka qaaday in haatan wixii ka dambeeya aysan dowladdu aqbali doonin in isbaaro la dhigto deegaanada hirshabeelle oo ah meelaha ugu daran ee isbaarooyinka yaallaan haddii ilaahay yidhaahdo qabiil ay meel isbaaro uu liisaahi ma jiri doonto warkayga iska dheh maahine waxaan jeclahay inay fulin noqoto ayuu yidhi taliye sambalol shee intaasi kadib taliyaha hay-adda NISA ayaa kasoo hadlay arrimaha dagaal beeleedyada ee ku soo laalaabtay gobolkaasi oo haatan xalintoodu ay u tageen aadan yabaal sambalol shee shuute iyo saraakiil kale oo cali jeeto uu ku jiro sambalol shee ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay colaadda haatan ka taagan halkaasi taasoo saameyn ku yeelatay deegaanka waan ka xunnahay waxa meesha ka dhacayo qof soomaaliya ah ama mas-uul ah oo ku faraxsan ma jiro wixii dhacay waana arrin nasiib darro ah ayuu yidhi taliye sambalol shee sidoo kale wuxuu yidhi annaga hal col ayaa noo yaalla ee annaga col iskuma nihin saan aaminsannahay weeye haddana kaas mar kale ayaan ka hadlaynaa ayuu yidhi taliye sambalol shee ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay shacabka iyo waxgaradka deegaanka inay xoojiyaan nabadgelyada ayna la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed rag gogoshiisu waa nabad waxaa la yidhi nabadaanaasna luuga leh haddana waxaa la yidhi markii ay nabadi jirto nin walbaa laba nin ayuu la eg yahay ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey sambalol shee waxaa nabadayntan ku helinayay guddoomiyaha xogta ciidamada qalabka sida casa cali nuur shoote iyo hogaamiyaha ciidanka macawisleyda cali jeeti cismaan waxaana halkaas lagu gaaray go'aan culus oo la xiriirta in dagaalka abgaal iyo xawaadle meesha uu ku idlaado islamarkaana wax tallaab oo dagaal qabiileed ah dambaysan ka dhicin deegaanka la yidhaahdo deere yabaal halkaasoo ah meesha kala qaybisa gobollada hiiraan iyo shabeelada dhexe oo abgaal iyo xawaadle bilihii lasoo dhaafay halkaas si xooggan ay ugu diriirayeen dhinaca kalena sambalol shee ayaa ka hadlay saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga oo la shaqeeya shabaab wuxuuna sheegay in dhowaan ay kala saari doonaan isku milanka hay-adaha dowladda iyo argagixisada wuxuuna sheegay in cid walba oo gacansaar la leh ama wada shaqeyn leh argagixisada tallaab laga qaadi doono taliye sambalol shee ayaa sidoo kale sheegay in lagu guuleystay in lasoo qabto xubno dowladda u shaqeynayay oo dhinaca kalena argagixisada gacansaare lahaa taasoo uu sheegay in maantii wixii ka dambeeya ay soo idlaatay ciddii lagu arkana tallaabo laga qaadi doono maaha markii ugu horreysay oo mas-uul dowladeed uu si cad u sheego inuu jiro isku milan xooggan oo u dhexeeya hay-adaha dowladda iyo argagixisada sambalol shee se wuxuu ka mid noqonayaa saraakiisha sare ee hay-adaha amniga hogaamiya ee si cad u sheegay inay jiraan xubno saraakiil dowladeed ah oo gacansaro leh argagixisada madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa uga sii horreeyey hadalka sambalol shee oo isagu hore u sheegay inay jiraan xubno badan oo hadda xirxiran kuwaas oo looga shakiyey gacansaar leeyihiin argagixisada islamarkaana ay sheegeen in tallaab laga qaadi doono dhinaca kale boqol ka tirsan kooxda argagixisada ayaa isku soo dhiibay dowladda federaalka soomaaliya dowladda soomaaliya oo saxaafadeed soo saartay ayaa ka hadashay xubnaha kasoo goosanaya shabaab ee isku soo dhiibaya ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee howlgallada ka wada gobollada dalka qoraal ay soo saartay wasaaradda warbaahinta soomaaliya ayaa lagu sheegay
in dawladdu ay soo dhaweysay horjoogayaal iyo milishiyaa tiro badan oo ka tirsanaa qawaarijta kuwaas oo ka faa'iideystay cafiska madaxweynaha. Dawladda federaalka waxay xaqiijisay in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay gacanteeda soo galeen 100 xubnood oo ka tirsan shabaab ayna ku jiraan horjoogayaal sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Sidoo kale dawladda ayaa waxay tiri dawladda Soomaaliya waxay ku dhiirigelinaysaa dhalinyarada ay qaldeen cadowga inay isku soo dhiibaan dawladdooda. Sidoo kale dawladdu waxay bogaadinaysaa kaalinta waalidiinta Soomaaliyeed ay ka qaateen inay carruurtooda ka soo reebaan qawaarijta. Dawladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an ayay tiri ciribtirka qawaarijta kuwa ka dhiga adeega inay ka faa'iideystaan fursadahan waxay wajihi doonaan cadaaladda, waxayna mari doonaan jidkii ay mareen kuwii ka horreeyey ee ku baxay gacmaha hay'adaha amniga iyo cadaaladda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dawladda federaalk ee Soomaaliya. ugu dambeyntiina wararka aynu ka helayno shabalada dhexe ayaa sheegaya in xoogaa gaargixisada ay la wareegeen deegaano hoosaga degmada Mahadaay ee gobolkaasi shabalada dhexe kadib markii ay isaga bixin halkaasi ciidamadii dowladda. Ilo deegaanka ah ayaa inoo xaqiijiyay in dagaalamayaasha argagixisada ah saake lagu arkay aagga degmada Mahadaay halkaas oo ay soo faarujiyeen ciidankii deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. deegaanada ay gaareen shabaab ayaa waxaa ka mid ah Cali Fooldheer iyo Cidciidka oo dhacay jiinka webiga halkaas oo horey looga saaray milishiyaadka kooxdan oo muddo haysatay. Saraakiil ka tirsan macwiisleyda ah ayaa xaqiijiyay in shabaab ay la wareegeen deegaankaasi kadib markii ay ka soo tallaabeen webiga Shabeelle. ujeedka kooxdan ayaa ah inay isku fidiso dhulkaasi kadibna ay goyso wadada dheer ee isku xirta gobollada Hiiraan iyo Shabeelada Dhexe ee maamulka Hir Shabeelle. xaaladan ayaa haatan aad u kacsan, waxaana dhankooda dhaqaaqyo bilaabay ciidamada Huwanta ee ujeedkoodu yahay in ay ku laabtaan deegaanada ay ka soo baxeen maalmo ka hor ee cadowga maanta ay la wareegeen. deegaanada ay hadda gudaha u galeen shabaab ayaa waxaa muddo ku sugnaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo horey dagaal ugu qabsaday deegaanadaasi oo ay muddo dheer kula dagaalamayeen milishiyaadka kooxda argagixisada. muddooyinkii dambe ciidamada Huwanta ayaa sameynayay dib u gurasho ballaaran, waxayna ka soo baxeen magaalooyin dhaca Hir Shabeelle iyo Galmudug oo ay dib ula wareegtay kooxda argagixisada. waxayna hadda u muuqataa in fashil iyo wajiga wax weyn uu ku yimid howlgalka dhanka argagixisada shabaab, kaasoo ay sababtiisa ugu weyn ay tahay in ciidamada dayac weyn ay wajahayaan, sidoo kale aysan haysan shidaalkii iyo saadkii u baahnaayeen si cadowga looga guuleysto. in meelo sannado ka hor dhiig badan ku daatay maanta cadowga dib ula wareegaan waa asaan muujinaysa fashilka weyn ee ku socda dagaalka ka dhanka argagixisada. saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka nabadgelyo.